and we continue to explore new ways for enabling people to exchange goods and services around the world. Join us to the next level. Cover.
hayso nafta wehelkaagu walwalka kalgacaylka wax yeelo kamayday walwalka kalgacaylka wax yeelo kamayday intaad ka war hayso nafta wehelkaagu intaad ka war hayso nafta wehelkaagu walwalka kalgacaylka wax yeelo kamayday walwalka kalgacaylka wax yeelo kamayday wadantii jacaylka walwalo dhankaaga wadantii jacaylka walwalo dhankaaga ahow bixisa midaanu wadaagno Yeah.